xoghayaha guud ee xisbiga mucaaradka wadani khadar xuseen cabdi oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta uu xisbigu ku leeyahay magaalada hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay siyaasadda dhaqaale ee somaliland halka ay marayso isagoona ku dhaliilay in xukuumaddu ay ka gaabisay siyaasadda dhaqaale waa kan isagoo arrintaasi arrimo kale ka hadlaya xaaladda guud ee dhaqaalaheennu sidee buu yahay waxa weeyaan qiyaasta koowaad ee la qaataa marka dhaqaale laga hadlayo waa waxa la yidhaahdo GDP-ga waa dhaqaalaheenna oo dhan marka la isku daray dakhliga calaa qof la qiyaaso sanadkii inuu soo galo waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay $384 qof kasta oo reer Soomaaliland GDP-giisu marka dhaqaalaha maxaan ku dhahdaa la qaybiyay loo output-ka guud ee dhaqaalaheennu soo saara dadka maxaan ku dhahdaa loo qaybiyay oo macnaheedu yahay qof kasta oo inaga midii waxa uu ku nool yahay wax ka yar $1 maalintii marka loo qaybiyo 356 maalmood ee uu sanadku ka kooban yahay miisaaniyadda waa dokumentka labaad miisaaniyaddu waxay ina tustaa dawladdu wax kasta oo ay qabanayso meel kale oo dawladdu ay wax ka keeni kartaa ma jirto dokumentka miisaaniyadda waxaa ku jira shaqo kasta oo sanadkaas dawladdu ay qabanayso bal markaa miisaaniyaddeedu sidee uu eeg tahay culayska hadalkayga maanta waxaan doonayaa markaa inaan halkaas saaro miisaaniyaddeenna ayay ka muuqataa inaanay dawladdeennu qorsho horumarineed lahayn miisaaniyadda ayay ka muuqataa inaanay cid u maqan dadka masaakiinta iyo faqarada iyo taagta daran ee waddankeena jooga gobol kastay joogaan iyo meel kastay joogaan iyo xaafad kastay ku nool yihiin cid u maqan oo u shaqeynaysa inaanay jirin waxay ku caddahay ka muuqataa miisaaniyadda dawladda ee maxaan ku dhahdaa jirta hadda miisaaniyadda marka la eegayo meelo badan baa laga eegaa laakiin aanu saddex eeriyaan doonayn inaan miisaaniyaddeena ka eego waxaan ka eegayaa miisaaniyaddeenu dariiqa ay marto dariiq xalaala ma yahay marka miisaaniyadda la sameynayo marka miisaaniyadda la ansixinayo waxaa jira wax la yidhaahdo cycle of the budget budgetka dawladdu cycle-ka uu maro wareega uu maro ayaa la yidhaahdo oo afar had iyo jeer marka kaas bal marka oo dawladdu ay soo gudbisay baarlamaanka inay soo gudbisaa baarlamaanku kama doodin adduunka lama arag miisaaniyad intoo baarlamaan loo soo gudbiyo aan dood laga furin aanu baarlamaanku fatashin eegin qiyaasin baadhin waa la daday waxaa la yidhi sideeda duduub af la yidhaahda baa jira ma ogtahay duduub waa macal qurunka aan isku raacino weeye marka waxaa la yidhi duduub aan ku ansixino miisaaniyaddii sanadkii sanadka kasii horreeyna 122 bay dhimanta qorsho cusub iyo wax cusub oo 110 ku kordhinaya inay noomu keenin ee markuu ta kale keenayin buu tan odhanaya iyana intaasay dhimanta wax xishoodarooyinka ugu waaweyn run ahaantii jira ee meesha yaalla waxaa jira lacago muhiima hoode ka maqan miisaaniyaddu aan ku jirin heshiiska ugu muhiimsan ee Soomaaliland ku jirto ee maalgelineed waa heshiiska DP World lacagta DP World inaga soo gashay dekadeeni maxaan ku dhahdaa mandeeq maxaan ku dhahdaa meel la yaalo meel ay miisaaniyadda kaga jirto maxaan ku dhahdaa ma jirto meelaha qaar oo taala leeyahay miisaaniyaddii baa kordhay meelaha la og yahay dakhligoodu inuu kordhu kordhayo markii la sameynayay saadaasha dakhli waa la yareeyey ogaan baa loo yareeyey sababaha loo yareeyana dawladdu waa meelaha ay doonayaan inay wax ku xadaan oo ay ku masuqmaasuqaan haamaha shidaalka berbera ayaa ka mid ah meelaha caynkaas ee dakhligoodii la yareeyey waana waxyaabahan aan idin kala hadlay oo dhan waxyaabaha baadhi kartaan heli kartaan igu soo noqon kartaan haddii maxaan ku dhahdaa warkayga uu war ka soo noqdo togdheer oo kale haddaad soo qaadato gobolka togdheer 1% wax ka yar ayuu ka yahay dakhliga maxaan ku dhahdaa Soomaaliland soo galo oo dhan markaad reer togdheer eegto eed isweydiiso waayo togdheer waa gobolladeena ugu muhiimsan wuxuu noqon karaa suuqa xoolaha ugu weynee bariga Afrika laakiintiise waayo maxaa sababay in dakhligiisu 1% ka yaraado sahalkeebay gobolka dhigi doontaa hadhowto markuu dakhligiisu 1% yaraado iyo wax kasii maxaan ku raadaa lamida uu noqdo kow harto waxa sababay hooyin kaabayaal dhaqaale aan jirin dakhliga waxa soo saara kaabayaal dhaqaale airbootkii burco waxaynu ognahay inuu xidhan yahay airbootka qofka reer burco ee maxaan ku raadaa maanta London ka yimaada
هرجيس مركو يمد هرت عشور تيسكو هرجيس على قو قاضنيا يعني عند هذا برعه ستندوني نديش يو حافظ أيوة ولاك العبتر يا مقعيا لاك البحية حبال لاك الشيعة لكن تيس وقع برلمان كيمي تقدر ما يسترن ميزانية عين كاسين عصيان أو أنا كنتو دون أنا أورنين محاكو دا محاك قبل كنا لقصو دورتي أنو كنمي كابياشي سدقال اللو دي سلاي سو قبل وحساسار لو نقضو السلام بها دي سويب شفاء محمد ستار تيفي هرقيس.